بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى ما أذكر الله تبارك وتعالى إنه نعمي خيرات بضنا إنه وفتشي يساوي تسن إنه دمشتره إنه ندايو نعم كيسة إنه نسياديو waxa farxad weyn oo walaalayaal inaan idin soo gudbiyo mashruuca dib u dhiska masaajidka Abubakar Siddiq ee loo yaqaano 6th Street xaafadda Islii magaalada Nairobi. Masaajidkaas oo aan ah la yaqaano wayahan damana dadkii xiriiri ku noqdo deeqi waayay مشغول بدن آد ومشغول سن ميل استراتيجي آد مهم أكويا له وحلقة مارمي وي مساجي انتي بلور ديسو هوشا سيام قودة قلي إلهي فضلي تبارك وتعالى ميل في عم بي بريسا لبا وچي أيان أوقاي بني وچي كوبات با هدى قودي تانكي سو صعدا ورسمي سالة بلاوي qaybta labaadna qaybtaasi wajiga hore marku dhamaado oo in lagu tukado uu bilaabo ayaan insha Allah ta'ala wajiga labaadna bilaabi doonaa insha Allah ta'ala masajidka wuxuu ka kooban yahay masajidku 8 dabaq oo dhulka ka koreya iyo 2 dabaq oo gudaha ku jira hoos ku jira 10 ka dabaq buu ka kooban yahay designkan ama plankan dambe dhismihiisu إن شاء الله تعالى وحن رجينينا ومشروع عدوين إنو إلهي نصر تقليا رجينينا بإذن الله تبارك وتعالى مساجد هذا الاسم هذا أدين المسلمين هيئات بين أنقان خيرات كي وناقة كتيرة نبيقين صلى الله عليه وسلم سيدا كسوغان روحي مساجد إلهي درتي قردسة شان هذا قري لغة دسة قرآن كريم كإلهي وحن أقول شيء مساجد وحا عامرة ذاتك إيمان كله هنونسا لبدا سا إلهي وغمر خاتك عاي nabigeenu sallallahu alayhi wasallam magaalada madiina markuu yimid shaqadii ugu horeysay oo qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisa dhisay oo bilaabay masaajidu markaa meel adag oo muhiim ah ay kaga jirtaa nolosha muslimiinta maanta chaanis weyn bay noqotay masaajidkiisa oo kamid masaajida ugu camirnaanta badan adduunka inaynu dhisidiisa wax ku darsano oo ehelkeena wax ugu darno oo nafteena wax ugu darno oo laga yaabo boqolaal sano laga faa'iideysan doono insha Allah tacala diba ilaahay adduunka daayo inay inoo socoto oo qabriga iyo aakhira iyo inoo socoto. Barnaamijkaas ayaan idin soo bandhigayaa insha Allah tacala si aynu uga wada faa'iideysano. Wajigan hore iyo qaybta hore masaajidka kharashka ku baxaya waa 3,500,000 dollar halkii sijaayad ama halkii meel oo ruux ku tukan karo waxay ku qiimeysan tahay 450 dollar ayay ku qiimeysan tahay. Waa wajiga hore, hal sano iyo badh buu socon doonaa insha Allahu tacala wajiga hore ee hadda bilowday qoditaankiisu aad arkaysaan. Qaybtaasi kadib wajiga labaadna bilaaban doonaa isaguna waqti buu socon doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa chaaniskaasi inuusan ina dhaafin oo aynu ka faa'iideysano masaajidda iyo goobaha cibaadadu waxa la gashado waxay ku kala khayr badan yihiin kulli masaajidka iyo goobtaas sida looga faa'iideysto sida loogu cibaadeysto. Masaajidkan sigiskuna wuxuu caan ku yahay cibaado keliya ma aha iyo salaadaha ah, waa muassasa u taagan mashaariicda ummadda oo dhan, masaalixdeeda ah. Waxaad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii uu ku lahaa masaa'ibtii ummadda qabsatay, yaani ka qayb qaadashadeeda, hadday tahay abaarihii, hadday tahay fatahadihii, hadday tahay masaa'ibtii qaraxyada iyo dhibaatooyinkii dhacay. Waa masaajid dowr weyn ku leh iyo kaalin weyna kaga jira waxuqabadka mujtamaca muslimka, khaasatan mujtamaca soomaaliga oo u badan dadka masaajidka ku cibaadaysta, dadka ka faa'iideysta, dadka garab taagan, dadka xataa asalkiisiiba boosaskiisa iibiyey u badan. Sidaas daraaddeed, haddana waa chaaniskii labaad oo insha Allahu tacaala aan jecelahay in aad ka faa'iideysataan. Ilaahayna tabaaraka watacaala idin waafajiyo. waxaan jeclaa insha Allahu tacaala in aad wixii aad soo diraysaan aad ku soo dirtaan insha Allahu tacaala magacyadan soo socda, wixii masaajka aad ku darsanaysaan
magaca koowaad cabdirashiid axmed, telefoonkiisuna waxa weeye waa 77-22-39-55-55. magaca labaadi waxa weeye waa hilaal shariif weyd, isagana waa 77-22-22-58-92. labadaa magac baad soo isticmaali kartaan. xawaaladaha kaad rabtaan oo idiin fudud baad wax ku soo diri kartaan, insha allahu tacaala wayna soo gaadhi. nambarkiina haddaad soo raaceyn kartaan telefoonkiinana waa fiican tahay, si markayna soo gaadhay insha allahu tacaala aanu message idinku soo dirinayo fariinayna lacagtaasina soo gaadhay. haddii aydan soo dirinna insha allahu tacaala kolley uun haddii uun xawaaladuna soo gaadhsiiso waxaad uun ogaanaysaan in meeshay aad ugu talagasheen ay gashay insha allahu tacaala. waxaa kaleetood ku soo hagaajin kartaan dadkiina inta badan muxuu ahaayey ay u suroobi kartaan waddanka gudihiisa jooga ama ku soo diri karaya muxuu ahaayey bangiyada, bangigii masaajidku wuxuu leeyahay akownu leeyahay bangiyada ku leeyahay. bangiga hore waa First Community Bank, nambarkuna wax weeya waa 99-91-25, waa First Community Bank. kalabaadi waxa weeyaan waa Gulf African Bank, isagana akownku waxa weeyaan nambarkiisu waa 88-1-99-2. Gulf African Bank, isla magaca laftiisa weeye Abubakar Islamic Center Trusty ayaa idiin soo bixi doona insha allahu tacaala. waxaa intaa dheer dadka ay u suroobi karto inay Liban Mpesa inay ku soo diraan, oo muxuu ahaay iyagana suurtagal u tahay. til number waxa weeye waa 53-76-39, waa til number. akownka waxaad gelin magacaaga ama nambarkaaga, kadibna sidaasaad insha allahu tacaala kusoo diraysaa wuxuu kusoo dhacayaa magac masaajidka, kadibna akownkiisii toos u gelaysaa lacagtu. siyaabahana waad kusoo diri kartaan ama akownada ama til number yaan Liban Mpesa, kolbay tii idin suurowda wax yar iyo wax badan, wixii ilaahay agtiisa aad ula baxaysaa ma yara. nabiguna sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi wixii wanaaga ha yaraysanina. ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad baxsataan ha idin barakeeyo, waxaad reebataan alla tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. ehelkiinna, caruurihiinna, diintiinna, aakhiradiinna iyo adduunkiinaba allah idinku xifdiyo, khaatumadan allah idinku hagaajiyo. ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka adduunya mid aakhare dhibaatooyinka dhacaya ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkaga xifdiyo. qabriga qiyaamada aakharo inta uu meesha laga faa'iidaysanayo laga faa'iidaysanayo masaajidka isaga, ilaahay tabaaraka watacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda ha idin siiyo. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad jawaab fiican idinka heli doono. mashruucana kolley kolley wuu dhismi doonaa sidaan ilaahay uga baranay tabaaraka watacaala. innagay dan inoogu jirta wadanteena iyo maslaxadeenna inaynu wax ku darsanno isaga iyo wixii mashaariicda la midka ilaahay loogu dhowaanayo. waad mahadsan tihiin, jazaakum allahu khayran. waxaan idinka sugnaaba waa jawaab fiican iyo gacan furan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.